السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسو دواده waxay idin la hadlaysaa waa Jamil Ismaeil aan saada alaabiga bartaan haddii wax soo kordha caawo marka maanta dhana isdahay video duubada never made it and inaan waxaan rabay aan soo aruriyo laakiin halatina rabina ka hallo ICE qolada la dhaho oo muxuu ahay to immigration ka ayaan taan waxay bilaabeen raf aad u farabadan marka waatan hore u sheegay markan videoyasha bilaabay in ICE ay labhaniyey noqonayso oo maxay tahay awoodii ay hore u lahayd labanlaab ee noqonayso oo madaxweynahan uu aad u soo dhaweeyay marka maxaa isaybay dadku ku soo helayaan waliba gaar ahaan mar walba ah headline ka aragto ama news ka ama wax walba aad fiiriso maxkamada qof laga qabtay maxkamada kana maxkamad marka in wax waxa jira la dhaho Mareykanka public record waxa waaye in wax qof walba uu soo qaadan karo hadda kaba soo qaad gobolkan anaga aan deganahay Ohio in dhalashooyinku waa public record kaba soo qaad habar ah wixii cunug dhashay mislaan ama cunuga wuxuu dhashay contents 60 sano ka hor hadii aad taqaanid hooyada magaceeda in waad soo qaadan kartaa in muxuu hayto cunugas dhalashadiisa ina adigii tahay muhiim ahaan inuu qof alla qofkii rabaa soo qaadan kara waxa ugu muhiimsan oo laga rabo waxa way qofka raadinaysa magaciisa iyo ina sheetid waliba waxa soo dhan waxa kalsi muhiimsan hooyada waxa la dhaho maiden name-keeda maiden name-ka waxa waaye isla socotaanba dadkan markay guursadaan naagaha magac uu iska bedelaan magaci ay ku dhalato waa laga bedelaa oo waxay u wareegtaa magaca ninkeeda marka maiden name-ka waa magaci ay ku dhalatay een marka inta badan anaga Soomaali hadaanahay magacnaga isma bedelo ama dadka muslimka laakiin ayaga uu isbedela marka hooyada maiden name-keeda hadaa taqaanid waa soo qaadan kartaa dhalashada marka public record waay marka maxkamadaha dadka iskaajulkeeda ku jira ama liiska ku jira oo la maqlaayo ama traffic lagu qabto ama wax kale lagu qabto hadii uu san case very sensitive uu sanahayno droogi iyo dad is dilay waxyaabo badan uu lahayn oo markaas investigation socdo kala oo dadka nabadgelyadooda loo baqaynin cases gaar oo dhif basaasaas noqdo inta kale taa waa public record qof alla qofkii raba heli kara qof alla qofkii raba fiirin kara marka ICE waxay sameeynaan waliba magaalooyinka sanctuary city ga sida New York oo kale waxaa lagu yiri Hanoi maan idin lama shaqeynayno ku yiri de Blasio mayorka magaalada marka waxay sameeynaayaan listigi waxay fiirinayaan maxkamada listiga maxkamada markay fiiriyaan magacyo badan oo hayaan jira marka qofkii meel ay u raadiyaan ma ka saayaan marka kaba soo qaad rariiga soo kala qof la dhaho ah waxaa lagu qabtay traffic ticket ama wax misdemeanor ah ama soo khamra cabay gaari waday ama wax kale oo dhib yar lagu qabtay ama berry theft waxa la tuugay waxyaabaha soo kala lagu qabtay marka in maxkamadu wuxuu leeyahay khamiis taam isniin to kale marka waxay sameeynaan schedule-ki maxkamada ay fiirinayaan oo local ka ahayd schedule-ki maxkamada markay fiiriyaan ee waxay la soo baxayaan rafigas inuu leeyahay maxkamad markaasi haddana ayaga database-koodii in maxay tahay system-ki ay haysteen ay ku laabanayaan way is barbar dhigayaan marka waxa uu isla markiiba dhab u system-ka soo tuurayaa qofkan inuu sharci wadanka ku joogo iyo in kaleeto marka een haddana mid kale to court muxuu inta house ka waa guriga maxkamadda uu ku yaalo waa public space ICE inta ima to qofka rabtay ka qaban kara laakiin si maxkamadda qolka ah uu judge ka fadhiyo waa private oo ma gali karaan marka waxay sameeyaan qofka meesha banaanka hallway-ga ama lobby-ga ama banaankeeda kale ku sugaayaan markuu soo baxo in maxay tahay meeshaas ay ku xiraayaan malinda with the Bronx community ahead I think somewhere in New York waxa dhacday wiila waxa lagu qabtay illegal wadanka sharci darro ku jooga ayaa wax aan badneyn lagu qabtay markii lagu qabtay gabadha lawyerada ah assistant tigeeda soo wacay waxay tiri muxuu tahay Aisa banaanka taagan saddex qof gabadhii judge kee la hadashay waxay tiri ninkan markii uu case-kan halkan u yimid uu dhamaado banaanka hadduu lugto dhigo Aisa way qabaneysaa marka magaci waa ilo wax la sameeyaa jiro ninkii in judge-ki wuxuu ku tiri ninkan waxa u dirtaa xabsiga Rikers marka xabsiga dowlad ee gobolka New York leeyahay maxay to meelaha aysan ICE tagi karin oo dowladda maxay hayto gobolada hoose ee New York ay u diiday ku jiraan marka intay xabsiga tagaan kama soo qaadan karaan qofkii marka ninkii waxay danta ka liftay in inta judge-ki uu ninkii xiro oo la dhaho ninkan bail lagu soo deyn doonaa
ninkii muxuu ahaa booliiska gobolka ay ka wadaan maxkamada oo ay geeyaan xabsiga si uu ay isuga badbaado. Talaabooyin noocaas ayaa dadka muxuu ahaa looyarada qaar qaadayaan. Marka see isaga ilaalin kartaa waliba dadkiina derbiyada kasoo booda wiilasha u badan waa muxuu ahaa oo waliba ciyaalka xaafadda ah. Waxaan rabaa inaan sheego in muxuu ahaa iska ilaaliya booliiska, isku day inaanad tigid qaadanin, wax sharci daraha samaynina. Waxaa samaynaysaan adinkii Ilaahay idinka dhexeysa, ciyaalka xafada waa isuuda kasaysiin qolada tihiin, laakiinse wax sharci dara oo naftaada iyo nafka dadkaaga iyo wax la waxay yihiin oo kale khatar gelinaya ha samaynin. Sababtoo ah haddii xitaa tigid inta lagugu qabto aa maxkamada tagto kaleeto ays murmursiyay kaaga soo dhigan kartaa isla markii hore laga xiri karaa. Marka isla markiina xataa dadka ma ogaanayaan maray tuulay tahay ogaanayaan. Madaxweynahan hoos ayuu u dhigay muxuu ahayto waxyaabihii xadidi jiray ays. Obama sida muxuu ahayto iskuuladoo kale meelaha muxuu ahayto bulshada isugu timaado kale ays looma ogolayn in intay tagaan qof ka soo xiraan. Madaxweynahaas wax dhan daaqadu ka saaray hadeertaan. Marka taas ayaan rabin aan sheego. Mida kale doorasha maalin dhaweyta waxay ka dhacday Turkiga. Madaxweynaha Turkiga wuxuu sameeyey muxuu ahayta referendum cusub ayuu soo saaray taas oo awooddiisa aad ugu ballaarinayo. Marka taas videogan hadda aad ay uga badan tahay, markala insha Allah si fiican uga hadli doonaa. Talaabada uu qaaday waxay ka dhigaysaa inuu yahay dictator. Anoo Soomaalida inaan laga marin Erdogan. Erdogan anaga muxuu ahayto haduu maalin asxaan loo sameeyo macnaheeda ma ahan qofka in muxuu ahayto wuxuu yahay siyaasad ahaan aan la sheegi karin camal ma ahan. Mida kaleeto asaga Erdogan Soomaaliya muxuu ahayto sadaqa kama ahan, muxuu dan ayaa ugu jirta Soomaaliya. Soomaaliya waa meelaha geopolitically la isku haysto muxuu ahayto strategically waxay ku taashaa haddana gaasaa lagu filayaa marka awoodaha caalamka dhan a ku tartamayo marka uu uga hormaray kuwa kaleeto. Intaas le waayo ila ma ahan wax gaar ah oo muxuu ahayto siyaasad le meesha gashay. Soomaalidana mar walba wadnahooda iyo siyaasadooda inta badan way israaciyaan way isla socotaa. Waxaa kaloo caawa socda caawa dhanaan sugayay laakiin weli aan la soo saarin siyaa muxuu ahayto tartan doorashadeed ayaa wuxuu ka socdaa Georgia gobolka la dhaho Atlanta magaalada la dhaho gobolka ay ku taalo. Gobolka marka muxuu ahayto waa taa la socotaan Democratska waa laga qaatay guriga awoodaha wadanka uu leeyahay dhan waa laga qaatay sanadkan. Madaxweynaha laga qaatay, House-ka laga qaatay, kuwii kale everything aa laga qaatay oo maxkamadda way ka madax banaan tahay muugi waa tiina maxkamaddii ninkii uu soo doortay Donald Trump la siiyey. Marka ayaga waxay wadaan wax la dhaho grassroots campaign inay hoos ka soo bilaabaan sidii 2018-ka ay u qabsan lahaayeen awoodda oo madaxweynaha ula tartami lahaayeen. Sababtoo ah hadda madaxweynaha wuxuu keenaba xisbigiisii ayaa meeshaan wuxuu ahayta qaybta sharci dejiyayaasha xukuma. Marka alla wax alla wuxuu keeno tig ay siinayaan horey ka yilaayeen. Marka xisbiga dimuqraadiga waxay rabaan inay awooddoodii dib u helaan. Inta badan gobolada muxuu ahayto doorashooyinka noocaan oo special election ka gaarka xiliyada doorashada ay dhicin dhacayo kale cid maqashi xitaa ma laha cid og ma lahaan. Laakiin Democratska ayaa muxuu ahayto kusoo dagaalamay. Mida kale waa meel 70% miyamse ka badan cadaan ah haddana waa district aad lacagtiis ay u korayso. Cadaan iyo lacag koreyso markii la isku daro maxay macnaheedu maxaa waa GOP waa xisbiga jamhuuriga meelaha uu ka taliyo kaleeta waaye. 10 daqiiqo sii maruusaa insha Allah intaasaan rabi inaan sheego. Wixii kaloo soo kordhana waa idinla soo socodsiine. Hadda ka bacdi waxaan isku diyaa videoyaasha at least 4-5 days inaan keeno sababtoo ah markaan wax badan sugo oo week sugo tiradii ka bataan madaxeega qabtaan wixii oo dhan hal mar ma wada akhrin karo. Marka waa mahadsan tihiin wixii su'aale ii soo diraa iyo muxuu ahayto mar walbana aad iyo aad ugu mahadsan tihiin sidaa u fiirsataan videoyaasheeda. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Thank you. Have a good night.